wuxuu ka mid ahaa ciyaaryahanada ugu tayada fiican dunida, balse Mesut Ozil ma sii ahaan in laacibiinta ugu sareeya kubadda cagta. Haddaba sidee halyeygan uu ku noqday mid kursiga keedka ka gala kooxdiisa Arsenal? Inta aanan gudaha u gelin sheekada, haddii aad barnaamijka ka heshid, fadlan like saar. Mahadsanid. Waqtigiisa Real Madrid wuxuu ku guuleystay inuu noqdo mid ka mid ah kubad sameeyayaasha ugu fiican taariikhda. Xiddigan ayaa awooday inuu sameeyo wax aysan laacibiinta kale xitaa aysan ku riyoonin inay sameeyaan. Sidoo kale xiddigan ayaa bandhig fiican ku qaatay xulkiisa Jarmalka, wuxuuna kulu guuleystay koobkii adduunka ee la qabtay 2014. Sidoo qof walba uu ku fikirayo, Ozil wuxuu ahaa shumac ifaayo, nasiib darase wuxuu sameeyey hoos u dhac weyn. Ozil ma ahayn mid bixiya dadaalka ugu sareeya markuu ku jiro garoonka dhexdiisa, taas ayaana qayb ka ahayd sababtii loogu iibiyey kooxda Arsenal 2014. Laacibka markii hore uu yimid Arsenal wuxuu muujiyey inuu yahay ciyaaryahan heer sare ah, wuxuuna caawiyey goolal badan, balse xiddigan ayaa sii joogtay qaab ciyaareedkiisa sare, waxaana bilaabatay in Ozil kursiga keedka ah la dhigo. Sidoo kale Jarmalka ayaa dhaleeceyn xoogan loogu jeediyey, laakiin markaan dhaleeceynta ma ahan kubadda cagta. Kadib koobkii adduunka ee 2018, Ozil ayaa ku dhawaaqay inuusan mar kale u ciyaari doonin xulka Jarmalka, asigoona sheegay in loo muujiyo cunsurinimo iyo xushmad darro. Kahor koobka, Ozil ayaa sawir la galay madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan, sawirkaas ayaana buuq badan ka dhaliyay gudaha Jarmalka. Ozil ayaa mar kale Erdogan ku casuumay xafladda farantigeliskiisa, taasoo carar kale ku abuurtay Jarmalka iyo dowladoodaba. Ozil oo arrintaas ka jawaabaya ayaa yiri, waxaan ahay Jarmal markii aan guuleysano, balse waxaan ahay soo galooti markii aan guul daraysano. Wuxuu kaloo intaa ku daray, waxaa la igula dhaqmaa si ka duwan kuwa kale, maxaa yeele waxaan ahay Turkish, waxaan ahay Muslim. Ozil hadda waa ciyaaryahanka ugu mushaarka badan Arsenal, wuxuuna isbuucii qaataa 300,000 euro, wuxuuna heshiiskiisa dhacayaa 2022.